أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر وذا ورك الصبح نمي أعلن سيدي ميديا فضلا نهدانقو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيلك فرد دور كي قدن بي والصبح نمي جمعها خذ بحساسي أي ناصر سعدو فضلا نلا جوك حق حساسية فرماجو كاكا أدكا دي مشرحين تمعارد كا إن أي قبطان برنام بحمان تصبحان جمعها إسلام ركاسين هشيس هردعي هيا حالي لقاري إسفهم إيو هشيس هردعي هيا لقا قاري شركي مشرحين تمدحوينها إيا رئيس الوزارة حلكا سيها إيا وقص عضي هوتيل كا دكا لإي مقالة مقدشة حالي إلا مدبضان هالكاسي أي جلباس كلا جرين شركان أو ساعد بدن قاطي أيا لغو غاري إس أفغارات كساب سن دعذو ينكي سغالي طمان كي فبراي أو دولد أي رالي قلين كبيحي نيسو وحانا ديبلو نيجي بنام بيحي أي ماان تقرشيين ميدوغا مشرحين دا معارد كاسو وقتي كالي طمان مالمود قدو هودا لقابان دونو سيدا هشيس كلغو غاري دينا عكلا وحا قد ديكا كوبان من سد حبنود لو ساري سي وديستا الرمها هرسان اي حال اريادين تا قلافك دورشو ينكا قد ديكا او من سد حبنود كوبان وحا دينا عمو الشرحين تا كميدا يا عبد الرحمن عبد الشكور ورسام الداهر قيلي يا مصطف لحلو هالك دينا عحكومة دا اي كليهين حسن حندبي وزير كامنقا عمر فينش يا عبد الرحمن العدالة وحانا سي الرسمي لو شاعين دونا الرمها اللي يسكو أفقرتي إيادو لغو وضو إن أي شير جرايد قبطان مضاح ذكا لدوان إيهو قامين إيسا لبادر إنعس إسلام مركاسين وحي أي كوهيشيان أي صوب بندقان سيكستباها آتي فرماجو أي أودو أديك سدي إيو إن هشيس بين أهلا لغالو إن ماان تلجو جيو برنا بحي حوغانا أي كوباقين ميدو مشرحين تمعاردك حسا آتي إلا توان بري قدوهود أي اللقرشين أي إن مركلاو برنا بحد عو sidoo kale Roble ayaa sheegay inuu dib ugu la noqon doono heshiiska farmaajo si uu u ogaado codsiga musharaxiinta mucaaradka waa hadii farmaajo uu ogolaado dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuq 19 ee gudaha Soomaaliya wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyay cudurka caabuq 19 wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in 24 saac ee la soo dhaafay cudurka laga helay 138 ruux oo ku sugan gudaha Soomaaliya isla markaasina ay sare u sii kacayaan kiisaska cudurka caabuq 19 tirada 24 saac ugu dambeeyay laga baaray caabuq 19 guud ahaan waa 1078 ruux ayaa laga baaray waxaa laga helay 138 ruux waxaa gobolka Banaadir laga helay 117 ruux halka 10 qof oo laga helay Soomaaliland koofur galbeed waxaa laga helay 6 ruux halka Hirshabeelle laga helay 2 ruux 89 ruux waa rag 49 ruuxna waa dumar halka ay dhimatay 5 ruux waxaa bogsaday hal qof ayaa lagu yiri warbixinta dhinaca kale raisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa ka baaqday shirki xalay ka socda magaalada Muqdisho una dhixiyo midowga musharaxiinta mucaaradka iyo raisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle warar kala duwan ayaa ka soo baxay sababaha keenay in uu shirkaasi ka baaqsado waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu kulan looga hadlayo xaaladda dalka uu la lahay qaar ka mid ah taageerayaashiisa asiga taageersan kulanka ka socday hoteelka Degaale ayaa waxaa ku sugnay xubnaha ugu cadcad midowga musharaxiinta mucaaradka sida labadii hore madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed حسن شيخ محمود مشرح داهر قيلي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي سيدو كلا شركاسي كما اوسان قيب قلين شريف حسن شيخ آذن مدح ويني هوري كوفر قلبيت سيكستوها آهاتي شركاسي ايا انت بادن لغو باجي مدهاراتي وحانا او دوني مدح وينها وقتي سدماده فرماجو ان برنام بحل حكيو اسلام مركاسي ندب لو ديغو حسا آهاتي لما او تاون بريكا بعدي ان دب لو سو بلابي دونو ورو لها برنام بح وين او لغو تاغير ايو in doorasho dalka laga qaabto madaxweynaha xilkiisa dhamaadana kursiga u baneeyo si kastaba ha ahaatee wararkayni xiga ayaan ku soo tabin doonaa wixii cusub ee soo baxa fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah farmaajo ciidamo farabadan ku soo daadiyay isgoysyada Muqdisho isla markaasina dadka reer Muqdisho ayaa la yaabay ciidamo aad u farabadan oo gawaari waaweyn saaran iyo tignika wato inay meel kasta joogaan ciidamadaasina waxaa lagu sheegay inay yihiin ciidamada ilaalinaya amma ka hortagaya banaan baxayaasha Britta la filayo. Sidoo kale shirki ka socday ee hotel ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee u dhaxeeya Roble iyo midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa wajiga kala yeeshay. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku soo daadisay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho iyadoo maalinimada Britta ay la filayo inuu Muqdisho ka dhaco banaan bixii ay horay ugu dhawaaqeen musharaxiinta mucaaradka. Isgoysyada qaar ayaa la arkayay ciidamo fara badan oo wadooyinka lagu soo daadiyay waxaana ciidankani ay yihiin kuwa ka hortagaya rabshadaha banaan baxa wata.
gawaarida galo ay la socdeen ciidamada aad u hubaysan ayaa lagu arkay wadooyinka qaar iyadoo la sheegay in ciidankani ay haatan isgoysyada Muqdisho gaar ahaan meelaha la filayo inuu banaanbax ka dhaco ay joogan isla markaasina soo buux dhaafiyeen banaanbixii ay ku dhawaaqeen midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa la filayaa inuu dhaco maalinimada Jimcaha oo birta ah waxana ay dadka shacabka ay ugu baaqeen in ay soo xadiraan taalada daljirka daasoon isla markaasina shacab fara badan ayaa aad cabsi ka qaba kadib markay arkeen ciidamada dawladda oo aad moodid inay magaalada shabaab soo gashay oo aad u fara badan ciidamada meelaha ay ku xareysan yihiin kaliya waxaa loo adeegsanayaa dadka ka soo horjeedo laga mayaabo 30 kilometir shabaabka jooga inay soo xureeyaan amaba afgooye in Muqdisho inay soo xureeyaan hase ahaatee ciidamadii ugu badnaa oo shacabka magaalada Muqdisho aysan weligood hore u arkin ayaa lagu arkayaa wadooyinka qaar dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay saddex arrimood oo muuqaal kale u yeelaya shirka Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka shirka ra'iisul wasaaraha xilka haya ee maxamed xuseen Rooble iyo midowga musharaxiinta ku yeeshay hotel ku dhex yaala garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa isla markii uu furmay muuqaal kale yeeshay inkastoo wada hadalku yahay dariiqa kaliya ee xal lagu gaari karo haddana isla markii uu shirku furmay wuxuu yeeshay muuqaal shaki leh oo hareeyay qaabka uu u dhacayo iyo sida loo wada hadlayo waxaana arrimaha ugu sii daraya markii ay ka baaqsadeen xubno ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka Rooble heshiis kasta uu soo gaaro farmaajo ma ongala farmaajo ayay talada ka go'da kow shirku wuxuu u ekaaday mid beeleed marka la eego ergada soo abaabushay iyo qaabka uu ku dhacay taasoo muujinaysa inaysan ra'iisul wasaaraha kala qayb gelin wasiirada xukuumaddiisa laba ka maqnaashaha shirka ra'iisul wasaarihii hore xasan cali qeyre iyo shariif xasan sheikh aadan ayaa dhinaca kale keenaya shaki ku saabsan in shirku isu beddelay mid kulmiyey siyaasiyiin beel qura ka soo wada jeeda saddex arrinta ugu weyn ee inta aanu shirku furmin taagne ayaa ahayd in ra'iisul wasaare Rooble aanu go'aan gaari karin taladuna ka go'da maxamed cabdillaahi farmaajo taasoo heshiis kasta oo la gaaro aan la hubin waxa uu ku dambayn doono haddiiba la is-afgarto si kastaba natiijadu shirku noqdo wuxuu shirka Rooble iyo qaar ka mid ah musharaxiinta yahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday oo haddii aysan ka faa'iidaysan madaxda dowladda federaalka ay xaaladu dib ugu noqon karto in ismariwaagii hore u sii taagnaado si kastaba ha ahaatee shirkii ayaa ilaa iminka warar faahfaahsan laga soo bixin maadaama la sugayo qodobada lagu heshiiyo in la soo saaro hase ahaatee wararkayna dambe ayaa si fiican ku faahfaahin doonaa wixii ka soo baxa shirkaasi dhinaca kale Puntland oo sheegtay in dadkii banaanbax dhiga maxkamad lala tiigsan doono ciidanka booliiska iyo kuwa madaxtooyada Puntland ayaa sameeyey howlgal lagu xaqiijinayo amniga kaas oo laga sameeyey jidadka iyo suuqyada Boosaaso oo looga gol leeyahay amniga guud ahaan Boosaaso saraakiisha ciidamada ayaa dadweynaha kula hadlay goob ka mid ah Boosaaso waxayna ugu baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida degmada iyo in shacabka ay qaataan awaamirta booliiska booliiska gobolka bari ayaa farin u diray dhammaan shacabka Boosaaso iyo waalidiintooda taas oo ku aaday in ay sideedii tahay awaamirtii shalay ka soo baxday kusimaha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka bari Yuusuf Cabdi Cartan dadweynaha ku nool Boosaaso waxaa u sheegaynaa in ay joojiyaan dadka wada mudaharaadka la sheegayo haddii arrintaasi lagu qabto waxa uu dowladda kala kulmi doonaa ciqaab maxkamadeed oo adag maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalooyin ka tirsan Puntland ka socday abaabulka banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo loogana soo horjeedo madaxweynaha Puntland taas oo la rumaysan yahay in fila soomaaliya ee lacag aad u fara badan ku daadisay isla markaasna u qaybisay si loo taageero farmaajo maadaama Puntland iyo farmaajo isku dhagan yihiin si kastaba ha ahaatee Puntland ayaa sheegtay banaanbax lagu taageerayo farmaajo oo lacagaysan inaan marnaba lagu qaban doonin magaalada Boosaaso qofkii lagu qabtana maxkamad adag la soo taagi doono.